xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixe Cabdi ayaa markii ugu horreysay daaha ka fayday qorshe dhul lagu siinayo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Dhulkan oo ay qorshihiisa gacanta ku hayso wasaaradda howlaha guud oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland caddeeyay in dhulkaasi la siin doono shaqaalaha u shaqeeya dowladda ee ku kala nool gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaana loo baadi doono dhaqaalihii loogu dhisi lahaa. In la helo dhul guryo looga dhisi doono shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Qodobka waxay noo sheegtay wasaaradda howlaha guud in dhulka la helayo oo gobollada badankooda laga hayo qaar laga doonayo. Waxaan u xil saaray wasaaradda howlaha guud oo dhulka qaabilsanay inay dhulkaas soo diyaariso maab ahaan iyo koordineeshkeeda gobol walba iyo magaalo walba. Wasaaradda arrimaha guud inuu fuliso in dhulka loo kaydiyo shaqaalaha iyo ciidamada gobol kasta iyadoo u maraysa barasaabada iyo meerada. Arrintaasi in muddo gaaban lagu soo ay ku dhammaato. Kabacdina waxaanu geli mashruuci ahaa sidee lacag loogu heriyo guryo loogu dhiso. Wixii la bilaabo waa la helaa, insha allah waynu helitaana. Hadalkan ayuu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi waxa uu ka jeediyey shirkii golaha wasiirada Soomaaliland ee ka qabsoomaya maalintii shalay ahayd xarunta madaxtooyada, kaasi oo lagu soo dhigay golahaasi xeerar kala duwan. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.